ولاالها الصوماليدا waxaan jecelahay inaan in yar idin taabto arinta la yiraahdo siyaasadda qurbajoogta Soomaaliyeed oo ah mid markii u horreysay hadda la sameeyay waa brief waa la horumarin doonaa wax badan baa lagu dari doonaa idinka ayaa wax ku dari doona contributionkiina ayaa muhiim ah ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inaad heshaan platform waddanka gudihiisii ah idin sahla dhammaan ka qaybgalkiina waddanka iyo dhammaan wax allaaliya wixii masaalixa waddanka gudihiisa aad ka qabanaysaan waxa weeyaan waddanka wax badan baad ka qabataan door ballaaran baad ku leedihiin meel kasta hadday tahay waxbarashadii iyo hadday tahay ganacsigii hadday tahay dhismihii hadday tahay securitygii yacni sector adina idinku liirgaraynayn ma jiro waxaad soo gelaysaan waddanka dakhliga ugu badan oo inta badan la yiraahdo marka la isku daro dhammaan dakhliyada kaleeto ee ka yimaada sourceska kale oo dhan waxaa ka badan dakhliga ay soo diraan ee waddanka soo geliyaan ee soomaalida qurbajoogtahay ujeeddada aanu ka leenahay tan waxay tahay in dhammaan dadaaladiinnu ay noqdaan kuwa xisaabsan la yaqaan la og yahay weligeedna la xasuusnaado qaybna ka noqota taariikhda ummadda soomaaliyeed waxaan doonaynaa inaan ka shaqayno inaad qayb ka noqotaan tallaabo kasta oo la qaadayo isla mar ahaantaan aad heshaan mudnaanta aad leedihiin aad la kulantaan soo dhoweyn ganacsiyadiinna iyo dhammaan hal abuurkiinnu ay noqdaan kuwa dowladda gacan ka hela kuwa ay dowladdu u sahasho dhammaan wixii ay dowladda ay uga baahan yihiin waxaan ku dadaalaynaa in gacanta aad mudantihiin aad heshaan isla mar ahaantaana la sameeyo jawi ku habboon kalifana inaad waddankiinni jeclaataan ee ku aamintaan naftiinnii iyo ilmihiinnii iyo maslaxaddiinnii isla mar ahaantaan aad ku dhiirataan inaad maal gashataan dhammaan institutionadiisa aad qayb ka noqotaan dad badan oo soomaaliyeed oo iyaga oo waddanka aan ku haysan gacantii iyo soo dhoweyntii ay mudnaayeen ama iyaga oo eegaya sistamka waddanka lana eegaya kan waddamada ay ka yimaadeen arka ilaa iyo xad inaan la joogin waqtigii munaasibka ahaa laakiin maanta waxaa la joogaa waqtigii munaasibka ahaa haddii waqtiga aanu boqolkiiba boqol ahayn aan hore loogu soo dhirana waxay noqonaysaa hal maalin oo qurbajoogteennu ay ka sii daahaan waddanka wax ka qabsigiisa iyo ka qayb ahaantiisa dib u soo dhigaysaa horumarkii waddanka iyo dhammaan wixii dadkeena Soomaaliyeed ee dabadda jira horumaraha ay gudaha ka samayn lahaayeen wasaaradda arrimaha dabaddu siyaasadan keliya ku koobmayso dadaalkeeda laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu samayno shirweynayaal kale oo badan ilaahay idinkii waanu ku soo dhoweyno qurbajoogta mas wada keeni karo idinkoo dhan imoodo in casumi karo laakiin ugu yaraan inaanu samayno wakiilo ka yimaada caalamka dhammaan meelaha soomaalida ee joogto intay karaanka iyaga ah laguna qabto doodo iyo shirweynayaal waddanka gudihiisa kuwaasoo loogu gool xaarayo inaad waddankii ku soo xirantaan kana qaadataan doorka hadda aad ka qaadataan ee shariifka ah mid ka sii ballaaran waan ku dheeraaday aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa inaad ugu casuntaan munaasabadan iyo munaasabadan quruxda badan aad diyaariseen aad iyo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh